kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay la saacanood qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah garaadada SSC qaatumo oo diiday in taleefoonada ay ka qabtaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaasi oo doonayo culaysyada uu kala kulmay dagaaladii la saacanood in la soo afjaro isla markaana isku dayayo in wada hadal uu la yeesho garaadada dhulbahante oo joojiyay isku socodkii ganacsi ee deegaanada SSC iyo deegaanada SNM ganacsatada Soomaaliland oo culayskii ugu adkaa kala kulmayo xayiraadaha lagu soo rogay deegaanada SSC khaatumo ciidamo horle oo Soomaaliland ay ku soo daabushay taliska goojacade iyo dagaal laga cabsi qabo in mar kale uu ka dhaco duleedka magaalada Laascaanood wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada ayaa daawan doontaan daawade hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channel kan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa uu sameeyay dadaallo dheeraad ah oo uu ku doonayay in wada hadal uu kula yeesho dhanka khadka telefoonka garaadada SSC khaatumo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer saacadihii ugu dambeeyay isku dayay inuu mid u soo waco garaadada gaar ahaan garaadka gobolka Sool garaad jaamac garaad Ismaaciil hase yeeshee uma suuragelin dadaalladaasi uu ku doonayay Muuse Biixi in uu wada hadal la yeesho garaadada ku sugan magaalada Laascaanood Muuse Biixi ayaa doonayaa in la soo afjaro dagaalka Laascaanood xilli jab xoogan ciidamadiisa ay kala kulmeen dagaaladii ay kula galeen ciidanka SSC khaatumo iyadoo oo SNM ay ku haminaysay in Laascaanood ay gacanta ku dhigto hayeeshee bil iyo ku dhawaad 20 bari oo dagaal uu ka soconayay magaalada Laascaanood ayaa waxaa guul darro la kulmay ciidanka maamulka Soomaaliland oo Muuse Biixi uu ku soo amray in Laascaanood ay ku duulaan Muuse Biixi ayaana haatan waxaa hadafkiisu ay tahay in uu wada hadal la furo garaadada balse garaadada ayaa sheegay in shuruudoodii iyo waliba sidoo kale go'aankooda uusan waxba iska bedelin waxaana ay ku adkeeyeen Muuse Biixi in uu ciidamadiisa kala baxo guud ahaan gobolada SSC khaatumo markaasi kadibna wixii wada hadal lagala geli karo lagala galo hase yeeshee garaadada ayaa sheegay in Soomaaliland aysan ku raacsanayn go'aanka gooni u goosadka isla markaasina ay taageerayaan Soomaalinimada oo ay si toos ah u hoostagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya garaadka gobolka Sool garaad jaamac garaad Ismaaciil oo si kooban uga warbixiyay isku dayga Muuse Biixi ayaa waxa uu u sheegay Muuse Biixi in uu joojiyo wicitaanada garaadada gaar ahaan wicitaanada si gaar ah u soo wacayay saacadihii ugu dambeeyay waxaana uu u sheegay inuu tixgeliyo dalabaadka reer SSC oo ah in ciidamadiisa uu ka dulqaado garaadka ayaa yiri Muuse wicitaanka iga daa oo ciidankaaga inta hartay kala bax deegaanada SSC khaatumo garaadada ayaa hore waxay ugu sheegeen Muuse Biixi inaysan ka aqbali doonin wax wada hadal ah inta ay socdaan xasuuqa ciidamadiisa ay ka geysanayaan Laascaanood iyo dilalka dadka shacabka ah sidoo kalena waxaa lagu xujeeyay in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool xilli laga saaray magaalada Laascaanood Soomaaliland ayaa dagaaladii ay kula gashay SSC khaatumo magaalada Laascaanood looga saaray ciidamada maamulka Soomaaliland waxaana ciidamada Soomaaliland haatan ay joogaan kaliya aagga taliska goojacade waxaana guud ahaan si buuxda ula wareegay oo gacanta ugu haya magaalada Laascaanood ciidamada SSC khaatumo halka sidoo kale ciidamada hiil walaal ee hartina ay ku soo qulqulayaan magaalada Laascaanood garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa sheegay in gobolka Sool iyo guud ahaan gobolada kale ee SSC khaatumo aysan ka tirsanayn maamulka Soomaaliland culaysyada uu la kulmayo maamulka Soomaaliland ayaa sii kordhay kadib markii waxgaradka SSC ay xayiraad ku soo rogeen isku socodka ganacsi ee deegaanada SSC iyo waliba sidoo kale deegaanada SNM garaad Cabdirashiid Waraabe Dheere oo ka mid ah garaadada SSC khaatumo ayaana waxa uu sheegay in la joojiyay wax kasta oo ganacsi oo hargeysa iyo burco uga iman jiray dadka reer SSC sidoo kale waxa uu sheegay in la joojiyay ganacsi kasta oo ka iman jiray burco iyo hargeysa una gudbi jiray gobolada kale
انت اوسان دحمرين ديگانة دا SSC غوان كاسي ايو شيغي ان لهير جليي اسلامر كاسينا او كهير جلي ديگانة دا SSC انت بادن سيدا قبل كا عين غرعصتا دا بو هودلي ايانا شيغي ان اي هير جليين امر كا وحقرات كا SSC اسلامر هان تاسينا اي جو جيين غنعصيغا غنعصتا داني ايا شيغي انت حدود بيلات كا اي وليهين laga soo bilaabo sool sanaag ayn ilaa iyo dowlad deegaanka doolo ay ka mamnuuceen kana joojiyeen ganacsiga dibna aysan u dhaxmari doonin ganacsiga ka iman jiray Hargeysa sida xoolaha iyo waliba sidoo kale bagaashka maleeshiyada Soomaali diidka labada gobol ee ay joogan ee ay ilaahdaan qaran baanu nahay waa qabiile ganacsigi nooga iman jiray iyo kii aanu u doonan jiray iyo kii noo dhaafi jiray iyo kii ka iman jiray ee na dhaafi jiray afartiiba waa joojinay madu waa umad Soomaaliyeed xuduud kale ma kala laha beelay u kala degantay xuduud beeleed ba jirta inta xuduud beeleedka noo ah ee ka soo bilaabanta Sanaag Sool Cayn ilaa dowlad deegaanka Doolo inta xuduud beeleedka aanu leenahay waxaanu ka mamnuucnay ka joojinay dibna aanay u mari doonin ganacsigii u kala gooshi jiray deegaamadaas ganacsigaas oo ka iman jiray maamulka Hargeysa waa joojinay haduu ahaa xoolaha nool haduu ahaa badeecadaha sida bagaashka iyo raashinka haduu yahay sibirka iyo agabka dhiska haduu yahay shidaalka dhammaan waa joojinay waxa laala wixii ganacsi ahaa inay dhaxmari jiray maamulkaas anagu haddaan nahay gobolka Cayn waxaan kala goonay 12 sano ka hor baan u kala goonay codanle iyo qorlugud buuhoodle ma yimaadaan aanana buuhoodle aanana ma tagna dhulkooda maadaama aanu saa u kala goonay in ganacsina dhaxmaro waxaanu joojinaynaa maanta laga bilaabo inaan ganacsi dambe uusan naga dhaxayn kaayaguna uusan u tagi doonin kooduna uusan dhaxmari doonin waxaanu hambalyeynayaa ciidamada geesiyaasha ah SSC iyo heel walaal oo guulo la taaban karo oo wax ku ool ah keenay waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo marka hore waan hambalyeynaya hambaliyo hambaliyo guulaha aad keenteen aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa waan idinku garab taaganahay cadowga aad jabiseen aad ka adkaateen aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa intaa waxaan raacaa waxa war saxaafadeedkani uu quseeyaa oo daran yahay waxa la yiraahdo halkan xuduud dheer ba gobolada SSC ay degan yihiin xagga ilaa Cirgaabo xaggana maxaan ku dhahdaayay halkana dowlad deegaanka xidhiidh daris ka yihiin marka inta u dhaxaysa ganacsatada wax ka soo iibsan jirtay maamulka SNM ee ka soo qaadan jirtay waxa la yiraahdo barbaro ka soo qaadan jirtay ganacsiga iyaga og baan horta siinayna waxaan leenahay ganacsatadaas waan arintaa waa ka wada shaqeynay waa isla qaadanay inaan wax ganacsi oo dambe laga soo iibsan oo laga soo qaadan maxaa yeelay deenibaad istilaysan oo maxaan ku raaku soo duulay oo dalkaagi xoog ku haysta yani ma munaasib maaha inaad wax ka soo iibsatid dhanka kale ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa uu dib uga bilaabay magaalada Laascaanood gaar ahaan aagga Goojacade ilo xogogaala ayaa sheegay in maleeshiyo cusub laga soo ururiyay beelaha Soomaaliland laguna kordhiyay ciidamada fadhiyo Goojacade maleeshiyaadkan oo muddo bil ah lagu tababarayay xira ciidan oo u dhow Hargeysa ayaa lagu soo daabulay gaadiidka xamuulka ee loo yaqaano waaraadiyada ciidamada Soomaaliland ayaana maalmo ka hor duulaankii ugu cuslaa ku qaaday Laascaanood si ay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood iyadoo taasi ay ku fashilmeen wararka aanu helayno ayaana tilmaamaya in maamulka Soomaaliland ee Muuse Biixi uu hoggaaminayo dhabar jab ay ku noqotay in lagala wareego inta badan magaalada Laascaanood guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen tan intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.